ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoogu soo dhameeyey programkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha nabad iyo si ammaana iyo dadkii oo muujiyey inay diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacayla bari iyo galbeedba. Qaran ahaan waxaa la idinku mahadnaqayaa hawshaa qaranka u qabateen iyo ilaahay guushaa inuugu dhameeyey oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku qaadateen dhibteedii guulla ah kusoo hoyseen. Dowlad baa qaranku yeelanaysaan, ducadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta tuunamid arrinta sharciyad ah oo doorashada ku saabsan hawlaheeda oo kale dee waa arrin xeer ka qoray oo muddaysan oo maalinba tallaabo la qaado xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba. Waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceelin ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tala iyo arrin aan la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idimkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo bresharka waa idin tixgelaynaa. Wixii aanu idinla qaban karo waa garab taagan. Marka hore waa idin salaamaynaa. Marka labaad waxaanu maanta aynu isugu nimi inaanu idinla wadaagno maadaama ay diiwaangelintii Ilaahay mahadii inoogu soo dhammaatay nabadgelyo dalkana laga soo wada qabtay. Sidaa sheegtay talaabada inoogu xigtaa waa doorashadii, sidaa darteed shuruuc iyo waqtina leh. Madana madaxweyne komishanka doorashooyinka qaranku markuu arkay qorshaha wada jirka ah ee ay isla qaateen komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha 9-aad kuna ekayd bisha sanaad 2021-ka. Markuu arkay qodobka 6-aad firqadiisa 1-aad, 2-aad, 3-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta xeer 91-2020 oo komishanka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqadii cayimaada oo aanu ku cayinay 30-ka bisha 5-aad, 2021-ka sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dekreto 15-cashe gudahood. Komishanka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.